kulan wacan kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xildhibaanka kursiga Garissa Tom Shiib Aadan Barre Ducaale ayaa iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan inuu musuqmaasuqay xilligii ay socotay ololaha doorasho ee dalkani Kenya. Farxiya Cabdalle Muumin ayaa inoo eegaysa warbixintaas. Xildhibaanka kursiga Garissa Township Aadan Barre Ducaale ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey ku aadan inuu wax musuqmaasuqay intii ay socotay ololaha doorashada Kenya ee bishii August. Maxkamadda Milimani ayaa weli waxaa ka socda dacwada lagu soo oogay xildhibaanka kursiga Garissa Township. Aadan Barre Ducaale ayaa dhinac isaga tuuray eedeymaha uu soo jeediyey Faarax Macalin oo ahaa musharaxii kula tartamayey kursiga Garissa Township, wuxuuna sheegay inuu maray dariiq cadaalada, doorashaduna ay ahayd mid si xor ah u dhacday. Ducaale waxa uu carab dhaabay in taageerayaasha NASA ee deegaankiisa ay isagu u codeeyeen maadaama uu shaqo wanaagsan ka qabtay deegaanka intii uu xilka hayay. Intii ay socotay cadeymaha maxkamadda la keenayay, Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in deegaankiisu shaqo wanaagsan ka qabtay, wuxuuna iska fogeeyey inuu shaqaaleysiiyo saraakiishii maamulaysa doorashada xilligaasi. Waxa kale uu beeniyey inuu shaqaaleysiiyo qaar ka tirsan qaraabadiisa, kuwa uu ahaa wakiilada doorashada xilligaasi. Guddiga doorashada waxay sheegeen inay doorashadu u dhacday si cadaalada oo ay u wada sinaayeen dhammaan musharaxiintii xilligaasi tartamayey. Qolooyinka isku haysta kiiska ayaa loogu baaqay in waraaqadahooda ay soo xareeyaan 11 January si maxkamadda ay arrinkaasi go'aan uga gaarto. Kiiskani uu soo gudbiyey Faarax Macalin ayaa doonaya in maxkamadda ay dib u celiso guushii Aadan Barre Ducaale ayna ku dhawaaqdo in doorashada dib loogu laabto.